guddiga beelaha garxaji soo dhowaan socdaal ay ugu soo gurmadeen beelaha koonfurta gobolka sool diriirtu ku dhex martay ku tagay deegaanada koonfurta ayaa jirjiraayay oo kaga hadlayaan wixii ay kala kulmeen socdaalkaasi ku qabtay magaalada Laascaanood iyagoona kulamo gooni-gooni ah la qaatay ergooyinkii nabadaynta u yimi iyo waliba labada beelood ee walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaankaasi guddiga beelaha garxaji ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkaasi iyagoona soo saaray baaq isugu jira talooyin iyo gurmad waxtar waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee beelaha garxaji Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude Suldaan Aadan Xasan Cabdulaahi Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan iyo weliba Cabdirashiid Macalin waana kuwan guddiga beelaha garxaji oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa fadhida oo shirkan jiraayd maanta qabanaysa ergadii nabadda ee guddiga guud iyo garxajis marka alxamdulillaah intaa horey hadashay salaadiinta iyo waxgaradka odayaasha hadlay waxay ka hadleen wixii xaqiiqad ahaa ee indhaha iyagu ay soo arkeen sidaa daraaddeed waxaanu jecel nahay bulshada ay u soo gudbiyeen in dhaga maqalle iyo qalbi fayow ay ku daawadaan si xaaladda meesha ka jirta si fiican loogu wada fahmo dhammaan dadka had iyo jeer maamulada iyo dowladaha wax loo dhahayna war meesha wax wanaagsan baan ku soo aragnay doorka keliyeenu ku leen wax weyn in la taageero sidii nabad iyo guul loo gaari lahaa ee la siyaasadeyna looga didi lahayn ee wax loo kala jiidan lahayn waa naftaadeenna anida ha jabin waxaan intaa ku darayaa waxaanu la soo kulannay allaha barakeeye laba qolo labadaba waa u mahadnaqayna mid weeyaan in labadii reer ee isdilay ee walaalahay awalba waa la isdili jiray wax kala gaadhay wixii aanu la tagnay iyo siday u qaateen inoo soo dhaweeyeen boqolkiiba boqol waa ugu mahadnaqayna waxaanaanu leenahay waxay ma haddaasi faa'iido sii yeelan doontaa marka ku xukunka la ydiin soo saaray kuwa walaaladeena talada u dhiibateen waxay xukumaan aa qaadataan dhinaca kale waxay isu yimi oo iyagana la kulannay meel kasta ha ka yimaadeen wixii isin sheeganayay ee daarood ha meesha yimaadeen kuwii gobollada fogfog ka yimid jigjiga iyo garoowe iyo gaalka ayaa garta loo dhiibay waxaan ugu mahadnaqanaa sidaan isula fahmnay ee shaqadan maanta lagu qabanayo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida isna muddo yar buu joogay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu ka damqaday oo culayskii ugu badnaa ee maanta dad dee walaalihiisa ku kala yimaada ay tahay tani gogashiina uu dhigay hawl badanna uu ka qabtay gurmad badanna uu ka sameeyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay annagoo waxgaradkii iyo guddidii garxajis ee tagtay meelihii colaaddu ka dhacday labada beelood ee walaalaha ay ku dhex martay soona aragnay indhahaygana ka soo qaadnay meelihii dhibaatadu ka dhacday dhammaantood ayaa waxaan baaqayaga nabadda ayo isugu jira qayladhaanta aanu u diranaa oo aanu leenahay waxyaalaan ku soo aragnay inaanu dadka gaadhsiino waxaan ku soo aragnay labada beelood waxay degaan dhul badan oo labada dowladood dowlad deegaanka soomaalida ee itoobiya iyo somalilanba ah dhanka shisheeda dowlad deegaanta soomaalida itoobiya waxay keeneen ciidamo way dhex galeen nabadgelyadiina way sugeen laakiin xaggan somalilanta maadaama dowladda somalilan ilaa hadda wax ciidana dhex geynin ilaa maalintii dhibaatadii ugu dambeysay dhacday waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay geyso oo iyaduna nabadgelyada sidaa qolada kaleba u sugtay iyaguna ay sugaan oo ilaaliyaan waxaan ku soo aragnay baahi weyn oo jirta oo ka dhalatay barakacii labadii beelood ku dagaalamay meelaha bulshadoodii reydka ahayd oo maatidooda ay odhan tahay dhirta hoosteeda labada beeloodba waxaanu soo aragnay masiibo bini'aadamnimo oo aada iyo aada iyo aada u liidata waxaanu markaa baaq ugu direynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah dadka muxsiniinta ee walaalaha ah dowladda Soomaaliland dowladaha kale jaarka ah in dadka halkaa ku barakacay ee aan haysan hoy ee aan haysan biyo ee aan haysan caafimaad ee aan haysan cunto ay la soo gaadhaan kaalmo bini'aadamnimo oo degdeg ah waxaana halkan ka sheegayaa oo dowladda u soo jeedinayaa Soomaaliland aragtidii aanu ku soo aragnay dhulkii aanu maraynay ciidamadii dagaalka galay waxay ahayd ciidamadii labada beelood u qaramaysnaa ee ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland waxaanu aragnay ciidamadii oo dirayskii sitaa tignikadiina wata calaamadii qaranka ku qorantay waxaan dowladda u soo jeedinaynaa in ciidamada qaranka ee halkaa jooga tallaabo ay ka qaadaan
oo ay ku soo celiyeen xiriyahoodii si nabadgelyada loo soo inta ciidamada suulka joogan nabadgelyada soo xulmi doonta way adagtay marka aan waxaan dawladdu soo jeedinayna qorna dhaliilayna ciidamadoodii imika 23 casho ay maanta maraysa 23 casho dagaalku dhacay ciidamadaas halkaas ay fadhiyeen any minute-na dagaalku u qarxi kara waxaan doonayaa inaan kala hadlo baaq u diro labada beelood ee walaalaha ee aanu u tagnay ee aanu ugu tagnay kaamamkii ay deganaayeen ee aanu kula shirnay ee aanu nabad kala hadlay ee nabadii naga qaatay in ay xoojiyaan nabadii nabada Cali Star TV raas aanu